halganka gobanimadoonka umada Soomaaliyeed kaas oo waqti nafiye maalba lagu bixiyay heerar kala duwan laha loogana soo horjeeday gumaystayaasha Yurub ayaa laga mira dhaliyay sanadkii 1916kii Saddex iyo lixdan sano ayaa ka soo wareegtay markii umada Soomaaliyeed ay ka xoroobeen gumaysta dhex joogay in ka badan 70 sano dhamaadka 26ka Juun iyo 1da Luulyo afar maalmood gudahood ayaa waqooyiga iyo koonfurta laga kala dejiyay calamada maxmiyadda Ingiriiska iyo wasaaradda Talyaaniga sida ay u kala horeeyaan iyada oo la saaray calanka buluuga ah ee dhaxda uga xardhan tahay xidigta shanta geesle halka la mideeyay labada gobol lana dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya Haddaba si loo maamuso maalmahaasi qiimaha weyn ugu fadhiya umada Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa 5 Juun waxa uu magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiirro ka tirsan Xukuumadda Federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir kuwaas oo loo xilsaaray qabanqaabada dabaldegyada maalmahaasi waxaana gudoomiye u ahaa wasiirka arrimaha gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macallin Fiqi magacaabista kadib ugu horeyn guddiga waxa uu gudaha u galay kulamo aan kala go'o lahayn oo ku aadan diyaar garowga iyo qabashada maalmaha qaranka ku weyn iyada oo fadhiya ay qayb ka ahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga oo labaduba ay qayb weyn ka qaateen abaabulka iyo sugidda amniga ugu horeyn xuska 26ka Juun ayaa si weyn loogu dabaaldegay iyadoo oo munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shacabka kala hadlay in maalintaasi ay tahay maalinta xurriyadda isaga oo subaxdii xigtay dhagax dhigay taalada dhagax tuur waxaan rabaa dad Soomaali in sida dhalinyarada weliba dadka dhalinyarada in sida u ogaadaan in waxaan aan iska imaanina calankan aanu ahayn mara midabkeeda inta la jeclaado meesha la iska suftay macna weyn uu ku fadhiyo sababtii maxaa ku raaday midabka buluugga loo qaatay sababtii xidigta shanta geesooda loo qaatay iyo sidii ay uu ku dhashay intaba waatii in badan laga hadlay arrinta uu gudoomiye Cabdi Xaashi iyo maxaa ku raaday kusimaha ra'iisul wasaaraha ee Mudane Saalax ay halkan kaga dhawaajiyeen waa run xaqiiqo weeye in ay xaaladaasi jirto way nagu daaday inaan mar hore la xalliyay ahayd oo garaawshiyo badan la siiyo oo laga shishiyo wixii dhacay sidii aanay dib ugu dhici lahayn isuna kala maanaan raysan waqooyina nagama raysan annagana kama raysan wixii Soomaaliyo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka hadlay qiimaha maalmaha xurriyadda gaar ahaan marka ay guureen cadaanka. Maalmahaas Ilaahay waa weyn ee shacabkan muhiimadda ugu fadhiya ee ay tahay inay isweydiiyaan waa maalmihii xurriyadda ee dhulkan Soomaaliyeed ay ka guureen san cadaalayaasha ee ay dadka Soomaaliyeed ay calankooda ay qabsadeen wadankooda ayagu xukumeen ayagu ay is xukumeen la yiri waynankaas xor baa tihiin bye bye gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ka hadlay sida calamada loo kala bedelay isaga oo soo qaatay gabaygii Abwaan Cabdullaahi Timacade oo aynu dabaaldegayno calankeena xidigta shanta geesli ay ku taalaa waa astaantii shanta Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed uu gumaysigu u qaybiyey ayay astaan u tahay 26kii Juun ayay ahayd markii ugu horeysay isagoo xor ah dalkiisii meel xor ah in laga taago waa kii habweenka Timacade habeenka lahaa saaxiirkii kala guurnay sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siidigaa mid la siiyayow saaxirkii kala guuray
سريو من صغاما وأنسدو يا هي إغنوي كان زيب كان صاري وحاسدو كلاس لغوب تكاد لي رسل وزارة كرحجين كصوماليا مدانا سالح أحمد جامع وسيرك الرماها قدها مدانا أحمد معلم فقي قدوميها قولها شعبك مدانا الشيخ آذن محمد نور مذوبي قدوميها قبل كبنادر أهنا الدقة مقالة مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي دمان مضح ذنوحة أي سوقة تين قيمها مالنتن سويال كأي الدحالك لحذن إيا صدح سنة كهر أيا مركي أوه الرئيسي على لغتها قيقة الصومالية لغقا دي لغتري حال أبورك إيا سوغانت مانتا أينو هالكن كهينو او دايرتو اي قاده يسوان حلقة اسو تشوكي وحرر انان كلية ان حسوسية انان دوبو قنو قنو بل درين كي هبين كاد شري اما مالين تاد شري يري ديلا دي چرتي محبة دي چرتي يهونتي ايه هلو قي دادك كو شري مرن انانو الو نماها انكستو اياما بدن او قراد اي كدن بيين oo wax badan la kala tirsaday aawa wa hamin taariikh qiim badan ugu fadhiida umada Soomaaliyeed u leh runtii aadi aad baan ma aragtay yani noogu jirt xamaasad badan u hayna shacab Soomaaliyeed inaan buraarjiino anaguna ka mas'uuliyadaan doorka inaan qaadano oo la is buraarjiyo la is wacyi geliyo aadan ugu baahanahay sababtan waxay mudan tahay runtii weyneenteedu أي كورة حتى هاي إنن بلميه أي جلين دتك هالجمياشها إنن اللي لاون أو هالكاس لجوده ندلكنا ولي إنه كجرو ماشي لجها الجمي لحدنا يصدع سنكم ما لك مدين وتعجي هاي مناسبة عن عاون دبل دقي إنه اللي لما تنك جون ومالين أما هبين ودوان شعبك الصوماليات دودهان ذلك سوء جوغو هبين ندك لأوغا دوان وهبين حريات لهالي انبادا لغادين هاي داد بادن اردن تانونا نافوبين داد كاسي ايقا تمارت اين اوغا تغيل ايام قرانا اينا دانكا كلي مناسبة دوين ايا اللوردي غي كودا چولاي تاسو احمارين تمين نمدا يأي اقليري دا جمهوريات دا صوماليا iyadoo uu shacabka fariin u diray gudoomiyaha gudiga ahna wasiirka arrimaha gudaha anigoo ku hadlaya magaca gudiga qaran ee qabanqaabada todobaadka xurriyadda Soomaaliya isla markaasna ah gudoomiyaha gudigaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo munaasabadda gobolnimada gobollada koonfureed iyo maalinka midnimada Soomaaliya munaasabadaas iyo weynaynteeda waxaan ummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ugu yeerayaa inay birito isugu soo baxaan stadium Muqdisho balse intaan u gudagelin sida loogu dabaaldegay saddex xilliyada sano guurada bar maalintaasi sida xaalku ahaa hayno sheego madaxweynaha ugu horeeyay ee jamhuuriyadda mudane Aadan Cabdulla Cismaan taariikh cusub oo ummada Soomaalida oo ay leedahay maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta waxaynu nahay xor salaada iyo gacantana ay noogu jirtaa waxaan ka aanay la hadlayo waxa tiin xor dawlad oo adinka gacantina ku jirtaa leedihiin waxa leedihiin bandiirad yaa leedihiin habeenkaas waxay ahayd habeenkii Soomaaliya calankeedii bannaanka la soo dhigay xornimadana loogu dhawaaqay lixda saac habeennimo ayay ahayd Soomaali wada faraxsan yar iyo weyn kulligood oo aad u jeedaa in ay qiira ku wada jirto dhammaantood oo walaaltinimo iyo ismarxabays يقول إلا قاري سوى هم بليين هاي
لحدن يسدح قرده كود جولاي اي كدع دي استاديو مقدشو مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا حسن شيخ محمود ايا اوباح لغي دل جيركة داهسون كدبوحة وشعبك كلاقيب غلي حسك مالنت كود جولاي اساقو قدبت دي سكوسو قاتي قيمها حرية دي عدوغ عصب وحان مانتا ادبال دغينا حرية دي اعباياشن اي اوواياشن اي اسو هالقمين مدهارة او لغا جوغا لحدن اي سدح سانو حرية داس والغسو عانا مالي وانا مدى مانتا عانكو فانينو او دالكين انانو قميشي كجرين آن شاقينو مانتا وحان لتعالينا هو نغداد اه او انغا نغدا شاي او شاقنا يئين اي نغدين يهين او اه ويلشي آن دالناي اه واي كوا مانتا dadkeena dhigooda daadinaya xuska 36 guurada waxaa sidoo kale si weyn looga xusay dawlad goboleedyada dalka iyadoo ay shacabka la hadleen madaxweynayaasha dawlad goboleedyada mudane saciid abdullahi dani madaxweynaha dawlad goboleedka puntland mudane ahmed maxamed islaam ahmed madobe madaxweynaha dawlad goboleedka jubaland مدنى علي عبد الله حسين علي قودلاوي مدحوينها دولت قبلات كهير شبيل مسؤولين تن ايا هذا الجيدين تودا كو قوتنتي سيدا مال مهاني اي قيمة اقول ليهين امدا لون باهاني هاي الالين تمد نمدا ايا سومالي نمدا اهد يا اهد مانتا مفرح سنهن انا الهالك بحسين ابن سلطة قفك السومالي لا وحاو السومالي بلوكو ايو قبيل لكبيه ليو قوبيل لكبيه ليو الله أيام بهاد عينينا إن السيئة نبت قليلا عن حلق عن كحف لديه إنه أنا قاطس إنه كوفيد الرولية لحد هي سدح بوردي كسور يبتي مدوبي قبل الدقاق مري وهوي وحلا يعي همبليو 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 يا الله وحن همبليو ودرى يا سنة بوردي سدح هي الحذرات لما شعب سومالي لاد مالي كوغامبا ذلك قديس يدي ودي سبا وحن لها همباليو همباليو سنة كاسنة كيس إلهيه نغسمو إنو نبضي برواقا هاو هذا الكيبو كوبنانا ياه وحنان كوه كانا ياه هبين كان يشد في عشو إكدن بيي إحيا اللواتنكي إلا كودي تولاي arrimada ay oo taariikhda ku xusay sidoo kale madaxweynayaasha galmudug mudane ahmed abdi kari qorqor mudane abd aziz hasan maxamed lafta garen madaxweynaha dawlad goboleedka koofur galbeed ayaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed ugu hambalyeeyay 63 guurada maalmaha xurriyadda iyo midnimada xuska iyo weyneynta 63 guurada maalmaha xurriyadda lagama xusin oo kaliya gudaha dalka ee waxaa laga maamusay dibadda iyadoo ay dabaaldegeen jaaliyada Soomaaliyeed oo ku nool wadamo kala duwan. kamid shacabka ayaa iyaguna cabiray qiimaha maalintaasi wallahi lama cabiri karo maanta shucuurteed aad ay u kacsantahay maadaama
aan Soomaali dhalad aan ahay waa maalinka xornimada qaadan waa maalinka cadawga ku guuleysanay waa maalinkii aan ku istaagnay lagu heena marka maanta maalin noona mid ma aha insha Allah ayada iibkooda luulay walaa dareenkay maanta xamaasad ayuu wataa lama soo koobi karo ma sha Allah waxa ku faraxsanahay inaan u dabaal sababta waxa la mid tahay maalinka aad soo galay aad u faraxsanahay waxa ku faraxsanahay inaan yaani bulshadeeda aan ula qaato waqti farxad badan waxaan ku faraxsanahay si walaalsan inaan u dabaal degna all dhamaanteena baa Soomaalina northern forest aanaba ayaygana aniga waayay Soomaali waa mid waxyaabahan kale oo hadda jira waxa waa wax iska marxalada keentay marka wax laga gudbi doono waayay ilaahay waxaan ka gabarayaa in markaas wixii caqabadaha culaysada jira in markaas ilaahay ummadan midnimo ugu beddelo xuska 36 guurada Soomaaliya ayaa ku soo dhamaatay guul iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyntii abaalmarinno guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi isaga oo uga mahad celiyay sida qiimaha badan ay xuska u dhigeen waxaa isla goobta abaalmarin gaar ah lagu siiyey wiil u dhashay dalka Syria oo qayb ka qaatay macna gaar ahna u yeelay maalmaha xorriyadda waad mahadsantihiin waxaad qabateen shaqo aad u ballaaran caawa dee guddigaas markii aan soo noqday waxay igu yiraahdeen annagu ciidihii isku aad aaday maanaan ciidin waxaan rabnaa inaan ciid aadno oo aadno dee dadku way ciideen inaan iminka aadno Santona fi reinato asifono sada